Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaalaa wabarakaatuhu. Muuqaalkeena maanta waxaan ku lafagureynaa oo aan ku sharaxaynaa ciwaankeenii hore. Dalka Jarmalka waxaa loo yaqaan magaciisa rasmiga ah Jamhuuriyadda Federaalka Jarmalka. Sida aan horay u soo sheegnayna dagaalkii labaad ayuu ku kala qaybsamay. Ku darso waa dal xog weyn ku leh dagaalkii koowaad iyo kii labaadba. Waxaana uu dhowr mar noqday laba wadan. Waxaana uu noqday Jarmalka Bari iyo Jarmalka Galbeed. Bishii Oktoobar 3 sanadii 1990 ayaa ay midoobeen labadii Jarmal. Waxaana la dumiyay darbigii u dhaxeeyay labadii Jarmal. Waana maalin agtooda aad iyo aad ugu qiimo weyn sida ay Soomaalidu ugu qiimo weyn tahay 26 Juun. Waxaana soo martay hogaamiye badan oo la xasuusto oo Jarmalka, sida aan soo sheegnay ninkii Yahuud necebka ahaa ee Adolf Hitler. Waxaa la aaminsan yahay xukuumaddii Naasiga ahayd ee uu xukumayay Hitler inuu ku xasuuqay 6 milyan oo Yahuud ah oo Yurub ku noolaa. Dalka Jarmalka waxaa loo aqoonsan yahay inuu yahay dalka ugu dadka badan qaaradda Yurub, iyo dalka ugu badan ee qaxootiga qaabila. Sidoo kale waa dalka afaraad ee ugu dhaqaalaha badan adduunka, iyo dalka 5aad ee ugu warshadaha badan sida warshadahan ee baabuurta soo saara. Waxa uuna yahay dalka 6aad ee wax dibadda u dhoofiya asna loo soo dhoofiyo ee kala degta. Waxa uuna xubin ka yahay Qaramada Midoobay, Ururka Midowga Yurub, Gaashaanbuurta NATO, Ururada Dhaqaalaha ku Horumaray ee G7 iyo G8, Ururada Wadamada Horumaray, iyo ururo kale oo aad caan u ah ee la yaqaan ayuu xog weyn ka yahay. Muuqaalkii hore waxaan ku soo sheegnay inuu madaxweyne yahay Frank-Walter Steinmeier, balse xilka ugu sarreeya waddankaasi waxaa haysata haweeney la yiraahdo Angela Merkel. Waxay xilkani haysaa tan iyo 2005. Daawade ogow Jarmalka inay doortooda ka ciyaarin ee ay meeshii taagan yihiin muujinin. Meesha aad ka arkayso wadamo kale oo afka lagu hayo ee la faahfaahinayo inuu asiga ka dhaqaalo iyo natiijad sareeyo iyo warshado aadka u badan ugu sareeyo, balse waxaad adigu nafsad ahaantaadii ogaan kartaa oo aad isku buubuuni kartaaba inuu yahay dal warshado badan, sida aad markasta aragto oo aad ku aragto baabuurada iyo wixii la mid ahba Made in Germany. Wassalaamu calaykum.